halkan oo xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland waxa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si weyn loogu xusayay xuska maalinta deegaanka adduunka 5 bisha Juun kaasoo dunida oo dhan laga qabto xuska sanadkan oo halku dhig looga dhigay xalka wasakhowga plastiga ama caaga waxa ka qayb galay wasiirada ka tirsan xukuumadda agaasmiyaal guud saraakiil ka socda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ka shaqeeya dhinaca deegaanka shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo marti sharaf kale ugu horeyntii aadan axmed xasan agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa ka waramay taariikhda maalintan iyo waxa la qabto maalintan kulli waa maalin weyn oo adduunka aad loo weyneeyo waxaan la sheegaa inay tahay maalmaha xusitaanka maalmaha la xuso maalinta ugu weyn inay tahay maalinta deegaanka adduunka oo la bilaabay 1972 markii uu horeysay markii arrimaha deegaanka iyo wasakhowga iyo dhibaatada deegaanka wax badan la iska weydiiyey shirkii Stockholm sida Cabdi Cali sheegay markaa teamiska sanadka la qaataa halka dhig waa kala duwan yahay halka dhigan sanadkan waxa la qaatay wasakhaynta caaga iyo bacaha uu deegaanka ku leeyahay iyo badaba in ka badan waxa la qiyaasaa 400 milyan oo tan oo baca iyo caaga in sanadkii la soo saaro oo loogu talagalay 400 konton ka mid ah kala badh weyn ayaa waxaa loogu talagalay marka hore in dib loo isticmaalo laakiin dunidu may sameynin sidii dib umayna isticmaali 400 wax ku dhow dibba deegaanka yaa loo daadiyaa taasina waxay keenaysaa markaa dhibaato aad u badan oo deegaanka iyo dunida iyo dadkaba soo gaadhisa xubno ku hadlay afka hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda deegaanka iyo sida la iskaga kaashan karo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka bacaha ama balaastigu u leeyihiin deegaanka maxamed cusmaan siciid ee gasmaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha muuse ibraahim salaaf wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo roodo jaamac cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo halkaas ka hadlay ayaa dhankooda ka sheekeeyey faa'iidada deegaanku dhow leeyahay iyo doorka wasaaraddu ay ka qaadan karaan sidii loo heli lahaa wax bedel u noqda bacda oo dhibaato ba'an ku haysa deegaankeena runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno munaasabadan ballaaran ee sida mugga weyn loo soo agaasimay taas oo daaran ama ujeedkeedu ay tahay sidii loo yarayn lahaa ama loo dabartari lahaa balaastika taas oo runtii waddankeena ay aad ugu badan yihiin warshadaha soo saara ama farsameeya ama soo saara balaastikiska iyada oo runtii waxa weeyaan wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu runtii si mug leh ay uga wada shaqeeyaan ujeeddo weyna ama hadaf weyna ay xukuumadda jumhuuriyadda Soomaaliland ka leedahay qaabkii loo yarayn lahaa runtii waxa weeyaan balaastika loo yarayn lahaa runtii way ka dharagsanahay maadaama halka dhigi sanadkan yahay la dagaalanka balaastiga iyo hoos dhigista dhibaatadu leeyahay balaastigu environmentka dhibaato weyn buu ku leeyahay iyo deegaankaba in badan baa la sheegay culaysyo badan buu ku hayaa hadday tahay badda hadday tahay dhulka hadday tahay berriga intaba anagu runtii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ganacsi ahaan intaba la dagaalanka bacda waxaanu ka qaadanay maxaan ku raadayay runtii dadaal aad u fara badan iyadoo la fulinayo wareegtadii madaxweynuhu soo saaray madaxweyne Siilaayi waqtigiisii ee lagu mamnuucay ka ganacsiga bacda waa maalin runtii wixii ku nool wixii Ilaahay abuuray saameyn ku leh dunidu waxaa la yiraahdaa ecosystem laakiin micnaheedu waxa weeye inay waxa ifi ku noolo dhan ay isu baahan yihiin hadday xoolo tahay hadday dad tahay hadday geedo tahay hadday bad tahay waxa ku nool noolo dhan isu baahan yahay hadday wax ka baxaan ama xumaadaan sidii loogu baahnaa wax kale saameynayaan annaga wasaarad ahaan waxaanu ka howlgalay aanu ku cashuur weyne oo waddan ku cashuur waayey in la mamnuuco bacaha soo gelitaanka in waddanka la soo geliyo ugu dambeyn wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland Muruu Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo munaasabadda xuska maalinta deegaanka adduunka soo gabagabaysay ayaa sheegtay in maalintan ay tahay mid qiimo weyn ugu fadhida adduunka oo dhan waxa weeyaan maanta waa maalin runtii inaga qiimeynoo leh haddaynu nahay Soomaaliland waana maalin adduunyada oo dhan qiimo u leh waa maalin loo asteeyey in ilaa waxaan u malaynayaa 1972 ama 74
سوكم مركي وشركة لغو قبتي وحي كسوب حي نغطي سند ورب بالوين ونحوق وحسار راح حصنا سند ورب بالوحد يباتوين كينا هيستوين ونحصنا مد سند كان هالكوديق وحويان سيدي بلاستيكا وحلوغا قبنا ومركي لبعض ينقصو نغطي بلاستيكو ومركي ينقصو نغطي بلاستيكا ها هذا وحلالي وحا عاقو أوردن دباتو كوهي يادونك إنه قال لي ما هادونك يوردن بعاقو كوهي بلاستيكا كوهي إنها بعها وحن مركز يكتو بلاستيكا أينو مانتا إنها كنت أفادة ينقو نغطي وبعضا ووقتهين وعلى قهد لي إن ذكرتي ما دحوينا كسوا بحدي لبدي يكون يشان يتبانكي في شيء أبريل شان يتبانكي هذه ووقتهين وتلقو حري ورشدو ووقتهين لبدي وسارودو ده صدح وسارودو ده ما أنت هالكن شوقة أي كم ديهين مال قشقة أي كم ده تهاي مالية ده أي كم تهاي جناسو حوجة لنا لا ساري أي كم تهاي وسارد عفمات بس سيدي لو تشوفين لها اللويرين لها يا ما لو تشوفين لها ما اللويرين لها لو نبدل لها وحي لو بدل لها أنا اللي كين لها أما كي شاه هذا وكي شاش كيم كلا استعمال هذا أما مذا طرته هذا أما سلد ها هذا وحي اللي وحي لو بدل أي سمالن هون تي وحي وصو حرطي بحضة أنت أنت يستبد شوكة إيه إما كا دولة دي سود الدبد شوكة واللي بحوجة على ساري أنت أنضم بس لين إن فاكت صدحية تمان كان سنة ده ما لبيه تمان كان سنة ده دي بركة على ساري جميع الله لما ساري ده بقى لو خسري تطبع معلوم والبلغة قبائي والعقية وبدن كو خساري هذا نسوقي ويتالا عبد العزيز عيدين علمي وربعين تغرنكا هالقيسة.